بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا ملك الدنيا عليك جوكتان وأيرا تي في. ملك كوبات وحن لنا هاي لما أمة الصوماليات ملك الدنيا دعالي لك جوكتان وحن لنا هاي سند ونكسن وحن لك جرا سند أحدث كي صومالي دا أمان تكوة سند أحدث كا سواء نيروس إلا نيروس وسند أيا مان تلك جرا ملك برشاة الصوماليات ملك بجوكتان وحن لنا هابي نية طبعا وحن لأمسيني هاي amma dadkii hore ay aaminsanaayeen maalinta axada inay tahay maalin aan la baaseysan ama aan la shareysan sanadku markuu waxaad ku soo beegmo waxa la yiraahdaa waa mid la saanyaday ama waa mid hooda leh sababtoo ah wuxuu u dhaxeeyaa sabti iyo isniin oo iyaguna laba hoodo kala leh marka sanad wanaagsan ayaan leenahay ummada Soomaaliyeed barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa hubinteena taxanahayd oo lagu magac darnay doorka aqoonyahanka doorka aqoonyahanka waa barnaamij inta badan aan ku la fagulno taariikhda iyo dhaqanka iyo siyaasadda ummada Soomaaliyeed barnaamijku waxa noogu martiyaa professor Qasim Xirsi Faarax oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo aad runtii inta badan uga hadla waxyaabaha inta badan ku aroora arrimaha aynu ka hadalno professor Qasim soo dhaweyn kadib su'aashayda koowaad ee kugu soo dhaweynay waxa weeye maadaama barnaamijkeena uu yahay barnaamij maanta ee bafulo ah wax badan aan ka hadli doono bal marka koowaad waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waxaad aaminsan tahay dad badan oo kalena kula qabaan Soomaalidu inay tahay dadka ubucda ama hooyada u ah aadamaha maanta nool soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan waxaan salaamayaa baahda Aira TV iyo dhammaan mustamiciinta ana maqlaya ama noo muuqano intaa kabacdii waxa weyaan waa soo dhowahay insha allah marka su-aalaha waad soo degdegmi kartaa wayahay su-aashaydaasaan rabaa markaa inaan jawaab oga dhigo inaan ku daafuro dad badan oo dhalinyarada maanta jooga ah ama Soomaaliyeed waxaa jira waxa lagu wax leeda marin habaabin dhaqankoogii iyo taariikhdoodii iyo afkoogii iyo hidahoogii baa loo caayay waxaa laga dhigay dad shalay ama caawi shalay dunida kusoo biiray laakiin adiga iyo in badan oo falanqeeya arrimahan waxaad aaminsan tihiin gundhiga aadamahaba inuu Soomaalidu yahay arrintaasi ka waran waa sax weeyaan anigu sida aan cilmi baaris ku sameeyey cilmi baaristayda gunaankeedii waxa uu noqday in bini-aadamka adduunka ku nool oo dhan hadday cad yihiin madow yihiin dheer yihiin gaaban yihiin tima adag yihiin tima jilicsan yihiin dhammaantood waxa weeyaan hadday indhaha weynjiyeen dadka yar yihiin kulli waa dad Soomaaliyeed weeyaan oo caruurtii Soomaalida ah Soomaaliya ayaa adduunka oo dhanna uu ka farqamay wayahay maxaa tafaasiila oo caddayn aad inoo haysaa soo dhawo mar kale wallaahi oo sidii aan ku qoray buuggayga ahaa maqaamka muqadaska ah waxa weeyaan maxay tahay wax yaalo fara badan baan tixraac ku sameeyey tixraacyada aan sameeyey culunta aan ku sameeyey waxay ahaayeen 29 cilmi oo kala duwan oo disciplines waxa la kala dhaho cilmiyadaas iyada ah marka waxaan u kala qaaday noocyo fara badan oo dadku markay baarayaan hidaha umadaha iyo asalkooda markay baarayaan waxay badanaa xoog saaraan cilmiyada kuwa anthropology-ga iyo kuwa kale oo yaryar oo kale DNA-ga waxyaala la xiriira marka waxyaalahaas aniga waxaan arkay waxyaala taariikhda inta ay shayaan kasii fog sheegi karaa ayaa jira iyaguna oo dadkuna ay rumaysan og yihiin oo runtana uga dhowro kuwan waa cilmi la xaqiijiyey oo masalan marka anthropology-ga la sameynayo waxaa la raacayaa dhulkii baa la qodayaa waxaa la sheegayaa shay meesha yaalla ama jismi dadeed oo meesha yaalla oo beri hore meesha ku meegay markaas baa la eegayaa sanadkii uu ahaa la arkayaa sanadkiin waxaa lagu arkayaa heenanka ama heerarka ay ciiddu kala leedahay oo markaa la tixraaco oo la xisaabiyo sidaas lagu keenayaa qaabkaas bay iska saalan tahay DNA-gana wasagana waa caadi taas uu ku sheegayaa dhaqanka laga qaado hase ahaatee weli waxaa jira in waxyaalo kale la kaashadaa fiican sideedana aniga qaabka aan cilmiyada u baaro waxay tahay waxaan mar walba wadaajiyaa oo isku dhex daraa cilmiga diiniga loo yaqaano iyo cilmiga maadiga loo yaqaano isku dhafkooda baa wax ka soo bixi karaan oo lagu daray cilmiga dadka asalka ah oo la yiraahdo
dadku xal dhaha macnaha ab original kala dhaha oo kaleeto indigenous knowledge waxa la dhaho oo dadkii dhulka deganaa waxay aaminsan yihiin lagu dhex daro sidaas baan suukan wayahay barnaamijkeena inkastoo goosgoos u badnaan doono qodob kastana waxaan isku dayi doonaa inaan mar gooni oga hadalno. Waxaan u gudbayaa maxaad ku salaysay dhinaca diinta, sideed soo usoo saartay aqoon ama tafsiir aysan helin culimmada adiga kaa horreysay? Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan horta cilmiga diiniga ah markaan dahayno, marka ugu horreysa aniga dadku waxaa laga yaabaa diintiiga inaan la isla fahmin, oo diinta marka la dhaho badanaa dadku waxay u qaadanayaan risaalada nabiy ulaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam ayuunbay ku ekaysanayaan, iyagoo markaa laba u kala qaado oo dhahaa qur-aankii iyo xadiidiyo sidaa u kala qaada. Laakiin intaas marka intaanan raacinin waxaa weeyaan kow inaan garanno diintii. Markii masalan aniga aan buuggaas qorayay cilmiyada sagaal iyo labaatanka cilmi markaan gelisanayay, sagaal iyo labaatankooda cilmiga diin oo dhan waxaan ka dhigay hal mid oo theology baa ladhahaa. Theologigaasaan gooni uga dhigay. Markaas kadib baa waxaa soo hoosgalaya hadday tahay kitaabka Furqaan, hadday tahay Injiil, hadday tahay Tawraat, hadday tahay Suxufu Ibraahima, hadday tahay kuwii kasoo horreeyey Zubuur, kulligood in sidaas loo arko. Marka diin oo dhanna waa hal mid weeyaan sideedaba. Macnaha ma jirto diin heblaaya diin heblaaya wax la kala dhaho, ma jirto millata saa waa la dhihi karaa, millata Ibraahim, millata Ciisa sidaasoo kale waa la dhihi karaa. Taasna waxay ku arooreysaa shareecada. Marka risaalo ilaahay subxaana watacaala uu soo diro asalkeedu waa hal mid wa asalkaas halka midka ah waxa uu yahay addiin oo macnihii oo ah alislaam, oo haddana qof kasta oo rumeeyana uu yahay muslim. Marka muslimkaas baa laysugu aroorayaa, laakiin shareecada la kala dabaqayo ayaa maratay risaalkii ambiyada ay ku kala yaryar kiwan jirneen. Intaas keliya weeye. Halkaa haddaan wax kaa weydiiyo, diin oo dhan waa mid marka la yiraahdo, dad badan oo waxaa jiro aan diinta aad u aqoon oo runtii arrimaha marka laga hadlayo diintana xasaasiyad ka qaba ama ka baqay in diinta dhinaceeda doodi ka timaado. Diin oo dhan waa mid marka la leeyahay, bal halkaa dadka u jilci, ma risaaladii waan fahnay inay mid tahay, laakiin maanta dunideeda diimo kala gadisan baa jira oo bulshooyinka caalamka ay kala aaminsan yihiin. Marka waxa midka ah ee dhabta ah bal bulshada la wadaag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan diinta islaamka waa hal mid weeyaan. Waxa diinta oo dhan macnaha haddii ay la dhaho maanta yuhuud diinta ay haysato, kristan diinta uu haysto, xataa buulle iyo kor marka lasii gaaro waxa ay tahay hal mid, ambiyadii oo dhan hal mid baa lala soo diray oo ah islaam. Marka islaamkaas lala soo diray qur-aankeena noo sheegaya, kitaabka bibleka haddaad aragto waxa uu jamcinayaa waxda axdigii hore iyo axdigii dambe oo tawraad iyo injiila, waxa uu kusoo darayaa zabuur, waxa uu kusoo darayaa suxufu Ibraahim, waxaasoo dhan baa isku dhex jira. Sidaas marka waa hal kitaab weeyaan, ayagoo ka ambaqaadaya meeshaas ay ku saxsan yihiin oo ah inay risaalkii oo dhan ay isu keenaan oo marka ay halkaa ka wadaan, ujeedaduna ay tahay muslim inuu qofku noqdo. Markaa kadib kitaabka waxyaalo uu waxa ku jira maaragtay ama aan la hubin ama laysaga daray ama si xun loo fahmay waxaasoo dhan baa ka buuxaa. Laakiin marka kitaabkeena qur-aanka la fiiriyo, waxa weeyaan kitaabka qur-aanka ah aayado tiro badan oo tiro badan ayuu ku sheegayaa in diin oo dhan ay tahay islaamka, qofkii rumeeyana muslim yahay. Tusaale, allah subxaanahu watacaala waxa uu qur-aankiisa ku leeyahay ina addiina cinda allahi alislaam, xaqiiqadii diinu xagga allah waa un islaamka, ee diin kaleeto maga jirtaba. Marka intaas tahay, ambiyada oo dhan nebi kasta waxa uu dadka ku dhahayay noqda muslimiin, muslimiin noqda unbuu dhahayay nebi kastaba. Marka muslimiin noqda u dhaho, tusaale aan kasoo qaadno nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay macnaha waxa uu ilaahay baa qur-aanka qur-aanka weeyaan, laakiin nabiga sida uu dadka ugu sheegi jiray waa arkaysaa faal antum muslimuuna mar walba sidaas iyo sidaas taasaysaan
هذا ما تيجي المسلمين سلاس المسلمين نقضة وإلهي ذي يعني وحولي يا إلهي ومن أحسن قولا من دعا إلى الله وقال إنني من المسلمين إني وجهت وجهي بالذي فطر السماوات والأرض حتى نسخي سر عدو أيضا عيد كبني جين أو النبي محمد عليه الصلاة والسلام وشيء عيد كبني جين عيد والبلان جين يعني النبي محمد مكة أساس أيضا فربنا بعو شيء إن دينك سلام الله اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وهذا إلهي يقول يعني المركز من حيث توحى أن تنبع ملة إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم ومركز مسلمين يعطي دينك هذا من الإسلام دي رسالة النبي الله عيسى عليه السلام وحى الله سبحانه وتعالى إنه وشه يا قرآن كسر المغفر إياه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون واشهد بأننا مسلمون وحاولين نوغو مرخاتين وقوحي لينا نقع يا قرقاريال مقرنة نوغو مرخاتي فرق النبي قيسو إن أنا هاي مسلمين هاي أنت أصلاً مركب مسلمين معها هذا أنا أعدك الإله يقول مركب إسلا شأن عيسى هل أنتم مسلمون ساسة تاتين هذي مثل ما آمنتم هذي أحد آمن أنت آمنتين لله آمنا وفشد بأن فشد بأننا مسلمين آيات ساسة ويا وإن المسلمين ما لو وقرع الله وقرع إني أنه مسلمون إني جهن وحقو سعري نبي موسى عليه الصلاة والسلام وحا أولي يا إلهي القرآن إنه وشيء إن كنتم آمنتم بالله هذي آتين كوة إلهي وميجي هذي آتين فعليه توكلوا إسرع كالتلس عارتا إن كنتم مسلمين هذي آتين كوة مسلمين فكا والنبي موسوية مسلمين تاسين هذا نبي عيسى مسلمين تاسين نبي محمد عليه الصلاة والسلام مسلمين تاسين كقدار أسيد عدا نبي الله يوسف سيدو كالتا ان نبي الله يعقوب سيدو كالتا الله سبحانه وتعالى سورة البقرة ينوب شريع أولي هاي حتى الله يسرع ووسع بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله أصدفاء لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون لمن هنا إذنك المسلمين عين إلهي بعد دينك إذن تغطي وهذا القضاء أنت سؤال الله كلية وحق الله سفر عن وشريع نبي الله إبراهيم ومركز تبع الله نوشه يسيده أو مسلم أو يعني سورة البقرة اسم آياتها آيات كسي كرئيسة لبا آيات كسي كرئيسة ويان وإذ يرفع إبراهيم القواعد إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا يتقبل منا إنك أنت السميع العليم ويليه مركز أنت أسلحان أيه وحيليه ربنا واجعلنا مسلمين ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكك مركا أننا إلى المسلمين كذي أولادنا لنا إلى المسلمين كذي سيدا سعد إلى الجنة مركا أي هكاس أي تاسع لنا أي فقط هاي أو أنا مسلم ولا سعي ساس هاي نبيش كرتيب النقش أي كل وعك إساء نبي الله سليمان وكلاته وحى الله سبحانه وتعالى إنه وشيا إنه وجري مركا وجري كان عرش ذي وحجر بسم الله سورة النمر أي وحى وكله يا الله الله تعلو علي وآتوني مسلمين إن أنا الله يسرمر دين سلام كله يسكسرمر إنن يا مسلمين تلا يسكسرمر إنن أنا إيتما تاني إذنك أو مسلمين مركا أو سلس الله سبحانه وتعالى ولي يعي الله سبحانه وتعالى وحى ولي نبي نوحى وقلت الله وحى ولي يعي وأمرت أن أكون من المسلمين وحال لي أمري إن أم مسلمين تكمل هذا مركة أنبياء ضمن سلعة سيقول شيء غيان مسلم إلا هذا وحي تسكد بقي ساقو إيمان سا أيضا إن الدين عند الله الإسلام هل كاس في مركة دين ضمن أي أصل كذا أي إسلام لكن وحد بعد مركة استوى الدين صادرة ذلك أي إسخلافة مركة إسخلافة قالوا مرح لب حدا مركة قالوا مرح لب حدا ويد كل بعدا way kala fogaadaan markay hararka kala gaaraan ayaa marka ay diintiina ay sidaa u fasaadiyaan waana tabta maanta muslimiinta dhihiin oo iska cad
ويهي ان قدب كان سيان اسو قنا ندنو برنامج كينا رنتي داود يال برنامج كينا دور كا قويان كا مانتا وحان كاقه لنا احرم بدن او ان دبو فاقدي دولنا قدب والبو مدن وحان دونا قدب كان سيان اوقف تلاونا دادك سوماليات انتا بدن واحد مودا مركة دين لغا هدليو ان داد قونية دين تكون ريحان او اي داد قونية ان اي تاين دين تكا هدلان ميدا كالي لان يرادا اما انتا بدن با دادك مركة الالكتو اما اي دودا يان laga ma hadlo sida dhabta ay diintu ay tahay adeen noqon lahayd walaalnimadeeda nasiixadeeda waxa soo qabashadeeda isu soo dhawaanshadeeda midnimadeeda dadku kama hadlaan maxay tahay arintaas arintaasi waxay ku san ku leedahay islaamti hadda aan sheegayay oo ah marka diintii macnaha la isku dayo in la marin habaabiyo oo wajiyo kale la abuurto wajiyadaas la abuurto baa waxay sababaan dadkii inay ka dheereeyaan diintii markay ka dheereeyaan oo ay ka fogeeyaan kafogeynta ay ka fogaadeen dadkii ay diinta ka fogaadeen baa waxay sababaysaa in ay dhexdooda iscolaadiyaan oo qolo walba tiraa qoladii masalan saa'ibiin noqdeen oo ka fogaadeen diinta yaa waxay leeyihin kuwa kale maanusoo raacdaan haddii kale dagaalaatiya haddana kuwii kalena meesha isku dhijinayaan iyagana halkay mibaa taaganay leeyihin haddana iskhilaaf baa sii dhacaya haddana muran badan baa sii dhacaya saas bin aadamku caadi ay iska tahay ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay walaa yasaluuna mukhtalifiin ma ka suulayaan inay iskhilaafayaan khilaafka amarka soconaya baa wuxuu keenayaa qof walba inuu si wax u qaato sida uu wax u qaatayna waxyaalaha ugu badan waxay tahay in la yidhaahdo diinta reer hebel baa leh oo masalan in la yidhaahdo qofkan diinta manaha reer sacuud baa iska leh in la yidhaahdo maka iyo madiine keliya iska leh diinta intaa in la yidhaahdo ayagaas looga fadhiyo qof kasta oo marka qaaruun kale ah hadduu si kasta u bartay waa wax kama jiraan ilaan kuwaas kama mid ahaan haddana waa in kuwaas ama weligiis waxa bartaan yu baran asaga laga amar qaato siduu u labisto loo labisto siduu u socdo loo socdo asaga laga dhigto wax maaragtay nebi laga dhigto arrintaas baa marka cilada keenaysa cilada ugu daran oo meeshaa sababaysana waxay tahay diin kasta marka allah subxaana watacala markuu risaalo kasta soo diro oo rasuul kasta soo diro dhaqanka dhacaa wuxuu yahay dadka markii ay rasuulka uu la hadlo oo u sheego oo sidaan sidaan allah u caabuda u dhaho yay waxay la yaabayaan waxyaalaha uu u sheegayo oo dhegtooda ku cusub oo wada kutisaadkaa way maqlayaan markaasay leeyihiin bismillah war qofkan asagaaba qatara maasha allah suuu nadiif yahay fiiri suuu nabisayaa eeg sidan xaggee bes asagii baa layska dhigayaa asagii baa marka ilaahnimadii ilaah caabudadii baa asagii la caabudayaa asagii baa ilaah laga dhiganayaa waana tabta aan aada ugu arkay marka aad buudha iyo krishna afriso waxaad arkaysaa inay ahaayeen rasuullo allah soo diray laakiin ayagii lagu dulcamirtay inay ilaahyi yihiin wayahay waan ka gudbaynaa qodobka waxaan u gudbaynaa waxaa jira dad badan oo sida oo kale la marin habaabiyey iyo waxaa jira mashruuc la yidhaahdo carabayn oo bulshada soomaaliyeed aad loogu wado dhaqanka afka luuqad maxaa la yihahdaa magaca deegaanka xubqaadka intaba dadkii waa la carabeeyey 200 sano u dambeysay haba usii siyaad ahaatee sidoo kale taariikhda waxaa laga dhigay saad sheegtay in ay carab iyo reer bani israa'iilun ay tahay dad badan waxay aaminsan yihiin nebiyadu inay carab iyo reer bani israa'iil keliya ka soo baxeen arrintaa maxaad ka qabtaa adigu arrintaa wax weyn baan ka qabaa ilaahay subxaana watacaala waxa uu qur-aankiisa ku sheegay ugu yaraan 25 nebi ayuu ku magac dhabay 25-ka nebi markii aan dib u baaray taariikhdooda waxaan soo aniga aan xaqiiqadaydii ku soo baxday oo macnaha maxsuulkii aan soo helay ah in ay ugu yaraan 20-ku soomaali ahaayeen soomaali kufur leeyihiin haddii ay jirto qolo ambiyadu ay u badan lahayd inay soomaali tahay sidaasaan ogaaday taa marka waxa weeyaan waxaan ku xusuusanayaa marka aan buuggeygii qoray waakan buuggan ayaan ka qoray mar hore ciwaankiisa la yidhaahdo maqaamkeeni muqadaska ahaa weeyaan ciwaankiisa la yidhaahdo marka buuggaas maqaamkeeni muqadaska ahaa markii aan soo saaray waxaa dhacday macnaha magaalada aan joogo masaajidda ku taala mid ka mid a ayaa sheekhii ugu sarreeyey ka istaagay markuu ka istaagayba wuxuu yiri
qaylo afka shaqtaas iyo aad u murugaysan oo ka naxsan waxa uu jiray bal ninkaas feeriya nabiyada ilaahay nabiyada ilaahay oo sharfanaa uu jiray waa soomaali bal aad waxa uu maqlayaa kulli hadda waa deris baxnay laakiin saasaa dhacday marka arrintaas baa aad iga naxisay walwalka gelisay dadku meesha ay joogaan waxaan la isweydiinay horta in nebi qolo laga soo saaro ma sharfid la karaameeyey oo la sharfayba mise waa cay la cayay taa inaan isweydiino waxaan u arkaa xumaan in lagu sheegay qolkaas see loogu sheegay nebiga macnaha xumaan ma ahan waxa xumaan loogu sheegay waa dad madax adag xumaan badan dhib badan dhaga adag imtixaan aalugooye ah markaasaa si kale markay fidradoodii ay ku qancoeen fidradoodii allah ku abuura ay wanaag ku samayn waayeen oo allah rasuul u soo diray marka iyagii waana iska qaadan waayeen abuurkii ilaahay u sameeyey oo dabiciga ay ku dhasheen ay aqbali waayeen baa markaas nebi allah u soo diray macnaheedu maxay tahay waa dadka xun weydiiya marka halkaa buu waxaad leedahay aan kaa dhexgalo dadka wanaagsan nebi looma diraad leedahay miya dadka wanaagsan ilaa intay wanaagga wadaan ayagaa isku filan oo markaa macnaha nebi baahi weyn uma qabaan marka laakiin waxaana u tusaale ah haatan nabiyullaahi maxamed sala allahu caleyhi wasalam oo aakhiru lambiyaa weeyaan maxaa marka uu ugu dambeysay allah ugu dambeysayay asaga gaashis muxuu nabi kale usoo saari waayey allah wuxuu usoo saari waayey dadkiiba caqligoodu korayaa markay dadka caqligoodu koro way isku filnaanayaan isku filnaanshaha ay gaaraan ayaa waxa uu sababayaa in ay samihii iyo xumihii kala gartaan in ay iyagu yacis kala yiraahdaan inay ishagaajiyaan horumar bay gaareen waxaan u dalila mar alle markii nabi maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo baxay adduunka waxaa bilowday waxaan alcawlama hadda layidhaaho globalizationka waa laysu furmay badihii kulli baa isku furmay ummadihii baa isdhex galay marka warkiisaasu isugu wada gaaray dadkiina ay baxnimay ka qaadeen isdhexgalka isaga ah sidaas baa waxay sababaysaa dadka caqligoodu hadday qaan gaaraan markaas bas waa isku filan yihiin weliba waxaa sii daliil ah marka la tixraaco macnaha wararka ku qoran bibalka oo kaleeto waxa ay sheegayaan marka ugu horreysay in nabiyaanka hore idriis iyo kuwo ka hor in ambiye lasoo diri jiray oo ambiyadaasi ay dadka macnaha ay wax u sheegi jireen waayo dadku markaas waxay saynisyaanada badankoodu qabaan inay dadki jireen ahaayeen berigaas dad waaweyn oo feer waaweyn oo xoogaa caaqcaaq ah oo meeshay ku istaagaan bijibinaya wax burburinaya marka dad wax laga dhaadicin kara ma ahayn saa ambiya marka lagu aamini jiray markaas sidaas oo kale ha amarhun haato ama been haato laakiin halkaa waxay kabaysaaba tan dambe oo dadku markay isku filnaansho gaaraan in nabiyadu ay sac ugu socdaan awalka hore waxay ahayd hal sanad gudihiis baa hal jifo saddex nebi ay kasoo wada kala baxaysa iyo laba nebi haddana halkaasaa ku filan marka waa kaataana wayahay professor suleymaan nin layiraahdo oo maraykanka joogo barnaamij hadda kahor halkan ka sii daynay waxa uu sheegay marka 25-ka laga yimaado 100 oo kun oo nebi in caalamka loo kala diray waxa uu soo xigtay aayad odhanayso qoom yani maanuna halligin ilaa nabi ha yani qoom maanuna halligin ilaa iyaga nebi aan kasoo dhexsaarno oo nebiga uu u diga mooyaane labo waxaa kale uu raaciyey oo adiga lafta hadda koo ka hadashay nebiga laga soo saarayo waa inuu noqdo nebi afkooga ku hadlayo oo sidooda hubka u qaadanayo oo sidooda ha marka bal arrimahaasi ka war iyaga waa saas weeyaan waxa weya ilaahay baa qur-aanka noogu sheegay taas oo sheegayaa qolob kastaba nebiga allah usoo bixiyey qoys hadda qaryaa la yiri qarya macnaheedu waa tuulo yar macnaha gobol ma ahan xataa magaalo yar caasimad weyn xataa inay ahaata qasab maaha magaalo un yar adiga magaalo kasta marka nebiga allah usoo saaray oo haddana marka sanad waa jiilkaas jiil kalena nebiga allah usoo saaray jiil walbaba si ay ula qabsadaan marka nebiyadii saasay rusulan takran ayuu ilaah ilaahiy waxaa usoo dirnay rasuul isdaba joogtaa saas u daba joogta mid kanaa jiray kan markuu duqoobo ama dhinto mid kala imaanay mid kala imaanay saas ku socdeen rususha marka saasay u badnaayeen oo ambiya iyo rasuul siday ay ahaadaanba saasay ku socdeen meel walbana ka dhalanayaan marka 100,000 iyo lama dhihi karo waa malaayiin lama xisaabin karo malaayiin ka badan weeyaan
waayo ilaahay kaliya ku askaranaya ilaahay waxa uu noo sheegay oo shan iyo labaatan ka hor tusaale ay sheekadu ku timid oo qisada ku timid tusaale ahaan in dadka looga dhaadhiciyo marka muhimmadu cilmi baaris ma ahayn waxa ay ahayd dad wax tusin iyo wacyigelin ummad bay ay taagmadu jirdo way yahay gabagabadii aan ku sii siqaynaa saan hore u ballanqaadnay qodobada barnaamij aan kusoo qaadanay waa kuwa aan mid walba isdul taagi doono waxaa tiri ambiyadaasi shan labaatanka ah labaatan ka mida waa soomaali waxaa jira magacyo badan oo runtii u baahan cilmi baaris ama in dabagal lagu sameeyo sida magacda ah ummad nebi nebi door nebi raac nebi jecle oo beelo magacdood ah marka arrimaha ka wala adigu kuwaasi ma ku jiraan magacda aad tixraacday kuwa insha allah marka waxaa ii fiican nebiyada marka aan ka hadlayo hadda waa noo hordhac waa fiican tahay laakiin nebiyada inaan mid walba gooni uga hadlo sida uu soomaaliya cilaaqo ula lahaa markaas baa waxaa imanaysa qabiiladaas inay meelaha soo galaan waxaa jira xabaalo ambiya waxaa jira dhowr badan hebelka ah nebi iyo ambiya iyo labada dhaco dhulka soomaaliyeed waxaa jira dhulalka waaq ceel waaq oo ceelka ilaahay bixiyey ah ceel oon ilaahay meel bud ka soo siiyey ah caabud waaq magaalada meesha ilaahay caabud oon amar ah caabud waaq allah caabud weye oo iska cad marka qabiiladan oo jid waaq maxay too gumarti waaq amarti waaq saan waaq kulli la dhaho ciidday ka badan yihiin ayagana marka sida ay u jiheen waxaa jira masalan kulli magacyo fiican weeyaan waa alxamdulilaahi iyo waxyaalo lamid a masalan waxaa jira qabiil la dhaho waaq maanshe dadku waaq maanshe iyo waaq maanshe yeedhaan laakiin waxaweye waaq mahadshe waaq mahadshe waxa weeyaan kii dhahayay alxamdulilaahi mahadshe waaq alladii kaana yaxmidullah alxamdulilaahi dhahay sidaasoo kale ayaa marka waxyaalahaas oo u dhaadhacaynaa oo hore hoos u gelgeli doonaa laakiin warkaygu anigu waxa uu ku salaysan yahay labaatanka nebi ee aan soo qabtay waa mid soomaaliya u dhashay mid ku dhashay mid ku dhintay mid u dhaxay mid u dheelmaday mid u dhowaaday iyo mid maxay tahay ku dherersanaad ilaa sagaal dhacdaas iyo iga yihiin sideed sagaal dhac oo kale oo sidaasa marka u dhaxay macnaheed waxa weyaan ka guursaday u dheelmaday u qaxay weeyaan oo qaar us badan usoo qaxay baa jira qaar ku dhashay qaar ku dhintay kulli way badan yihiin ambiyadaasna insha allahu waxa weeyaan halka dambe haddii aad adigoo aad noo ogolaato fursad aad naga siiso waxaan rajeynaynaa inaan ka bilowno see kula tahay inaan kasoo bilowno nebigii ugu horrey nebi nuux iyo idriis inaan kasoo bilowno iyo inaan nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka bilowno kor u socono okay insha allah kor baynu kasoo bilaabi xilligii idriis baynu kasoo bilaabi doonaa magac bixinta idriis lafteeda annagoo lafteena hore nooga hadalna aero t v yani sida ay soomaaliga yani oo la leedahay saameyn aad baad umaadsantaha mudane gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa waan ku siin doonaa gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa waxaanu dadweynaha u sheegaynaa in barnaamijyadan ay taxano noqon doonaan wixii tale iyo tusaale ahna aero t v at gmail com baad nagala soo xiriiri kartaan ku soco mudane ha marka gunaanadki waxaan dhahayaa si aan dadka isu fahamno oo bal meel iskala jaan qaadno magaca soomaali marka aan dhahayo inaan isla fahamno waayo qof walba wuxuu la soo boodayaa soomaali hadda gumaystii haddeeraa la sameeyey kelmadaasay la soo boodayaan soomaali waxaan ka kala nimid xaggiga dad qaxaanaa oo meesha isugu yimid marka arrinkaa inaan fahamsiiyaan rabaa dadka soomaaliya magaca soomaali waa magaca qur-aanka ilaahay baagu sheegay oo qur-aanku ku xusan yahay ilaahay baana noo bixiyey waa mid midda kaleeto waxa weeyaan maxay too maalin dhan baan ka sheekayn doonaa kulle magaca soomaaliya meeshu ka yimid ah aayad qur-aanaa sheegaysa maxay too marka laakiin waxaan u soconaynaa hadda sheegayaa baashii meesha aan soomaali juqraafi ahaanta juqraafi ahaanta soomaaliya marka dadka soomaaliyeed aan sheegayno ama dhulkii soomaali degi jirtay aan sheegayo waxa ay tahay soomaaliya waxay la oran karaa ilaa iyo oxford magaalada la dhaho ee eritrea ilaa iyo casab ilaa iyo xuduudda marka halkaas manaa badda un laga galo baabul mandob iyo halkaa
iyo kursa laga soo weecdo harar hawaash ilaa iyo hob iyo laga tago ilaa iyo inta kale xeebta intaas baa kulli soomaali ay tahay laakiin haddana gadaal u sii kac ilaa iyo waxaad tagtaa haddana meesha garasyaani la dhaho ee ku dhow milinti iyo halkaa ku dhow intaasoo dhan dhulkaasi waa dhul soomaaliyeed weeyaan xuduud waxaan la leenahay marka xaggaa turkana xaggana reer mambasa xaggan kalena waxay isku dhararsanahay qabiilada marka amxaaro iyo halkaa marka saa loo ili yiraahdo qaabka dhulka aan tilmaamayo ma aan xadkan cadbeenaadka hadda uu ingiriisku gooyey ma aha waa intaas oo dhan bilow dadka soomaaliyeed joogaan dadka soomaaliyeedna waxaan u arabaabayaa u tacriifinayaa inay yihiin ciise afar sidaa usoo dhaadhac ilaa iyo ay halkaas mushinguli halkaas ay yihiin intaas weeyaan dadka soomaaliyeed intaas marka ambiyadii kasoo baxday ama kusoo qaxday ama ku dhimatay ama ku guursatay ama soo degtay baan markaas saas uga wada hadlaynaa annaga oo ku salaynayna halkaas aayadda marka aan sheego magaca si hadhow dadka aynan si xun hadhow iga fasirin adagka waxaa weeyaan allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay laqad kaana lisabain fi maskanihim aayatun jannatani an yamiinin wa shimaali kulu min risqi rabbikum yamiinin wa shimaalin aayadda macnaheeda kulli waa laisla yaqaan laakiin yamiin wa shimaali marka waa allah leeyahay wuxuu leeyahay midig iyo bidix midig iyo bidixdii baa waxay tahay midigtii yamiin waa yamaan yamaan yamiin yaman waa yamaan baa la dhahaa macnaha yamanka kulmadu dadkaa iska soo kaabsaday laakiin yamaan weye waa midigtii shimaalna waa somaal shimaal marka la dhaho waa soomaal waxay ku noqotay shacda ayaanan karin qabiilada ciisaha qaarkood afarta maxaati indiya oo dhan yurubiyaanka badankood shacdii marka ma karaan markaynan karin ayaan qabiilo xataa etoobiyaan oo badan ma karaan markaas sacbaa la iska yiri somaalka sidaasaa la yiri somaalkii ayaa oo waa soomaali waxay dhahaan qolonyi waxaa ka soo farcanay somaal oday somaal la dhaho macnaheedu waa dhulka dadka dhan baa somaal la dhahayay intaas weeyaan oo bidix baan ahay aad iyo aad baad umaadsan tahay intaaro taas waxaa u daliila qabiilada mathalan qabiilka la dhaho mareexaan waxay u kala baxaan oor midig iyo uur sama marka uur midig macnihi bidix iyo midig baa loo kale far walba la kala dhahaa waxyaalaha saasaa wayahay aad baad umaadsan tahay brofesore brofesor qaasim xisi faarax ayuu ahaa barnaamijkeeni doorka aqoonyahanka maanta inta ayaan kusoo afmeeri doonaa waxaan insha allah daafuri doonaa ambiyadaasi sida ay xiriirka ula leeyihiin degal soomaal iyo ummadda soomaaliyeed sida ay looga soo dhex saaray kuwo badan waxaa kaloona haynaa insha allah kuwo badan oo annaga hore aan u diyaarinay macadka caro edeg magac badan oo ambiyada magac ambiyada xambaarsan ambiyada laftooda oo aan aray soomaali ama talwaxaan bixin ku samaynay qabaa-ilada soomaaliyeed oo in badan ka mid a magacdii nebida wata magaca nebi maxuu af soomaali ku noqonaya wuxoo dhan qaybaheena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa brofesore adiga iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh waxaan idin leenahay aad iyo aad baad idin salaamina mar kale sanad wanaagsan baan la leenahay sanadkaas insha allah inaan ka hadalna ahayd sanadkaas isaga taarikhda